wanaagsan halkani waa dhuuxa qodobada xilligan aad daawo doontiin waxaa ugu waaweyn howlgaladii ugu xooganaa oo milatariga somalilan ay ka wadaan gudaha magaalada laascaanood iyo muuse biihi cabdi madaxweynaha somalilan oo hal amar duldhigay saraakiisha ciidamada ay ku sugan furumaha dagaalka scc oo markaan wajahaysa xaaladihii ugu darnaa kadib khasaare lixaadle oo kasoo gaaray duqeymo joogta looga dhigay fariisimihii kooxdaasi ayaanu halkani kusoo gudbi doonaa madaxda go maamul goboleedyada qaarkood oo dhowaan dafiray shirkii kusoo gabangaboobay magaalada muqdisho sheegana in ay go go la safan yihiin hogaamiyaha puntland siciid cabdulaahi deni oo si weyn isaga fogeeya shirkii golaha wadatashiga qaran ee muqdisho kusoo dhammaaday howlgallada xoogan ee ka socda gobolada dalka iyo magaalada ceelbuur oo ciidanka qaranka ay kaabiga ka ku hayaan iyo dowladda oo ku dhawaaqda bayaan kale ay ku wajahaan kooxaha al-shabaab ayaa wararkeena qeybka ee u diyaargarooba mar kale iskusoo noqod wanaagsan waxaad kusoo dhawaataan qodobadii aad daawateen iyo kuwo kale ayna tabintooda anbaqaadna kusoo bar barteena youtube ee dhuuxa wararka subiskareebka saaro heel warar iyo warbixino joogto ah kana mid noqo saaxiibada nagu tixan hadii aynu ku bilowna ciidanka qaranka somalilan ayaa caawi wado howlgaladii ugu xooganaa abid ee gobolka sool uu martigelinayo tan iyo markau ka bilowdeen dagaalada xoogan ee huwanta lagula galay deegaankaasi ciidamada qaranka somalilan ayaa hareerayay dhammaanba fariisimaha ciidamada hogwantaa iyakoo joogteeyo duqeymo iyo sidoo kale weero cidh iyo dhul isugu jiro taas oo khasaare lixaadla laga soo warinayo in dhinacyadaasi lagu gaarsiiyey dhuuxa wararka xogaha kasoo gaaraya waxay tilmaamayaan in ciidamada qaranka oo kuwii ugu badnaa maanta soo gaaray gudaha deegaankaasi inay gelgelayaan <FM: tane> goobaha <ep> fariisimaha u ah huwanta islamarkaana la dejiyay qorsho saacado kooban lagu xoreynayo deegaanada gobolka sool ay ka joogaan ciidamada la magacbaxay hiil harti iyo sc wararkii ugu dambeeyey ayaa tilmaamaya in dhaqdhaqaaqa caawa u yahay mid ka duwan kuwii hore islamarkaana kooxahaasi wajahayaan awood ciidantii ugu barneed oo militari hubka dabaabaadka noocyadiisa kala duwan dhawaqisana la maqlayo iyada oo suurtagal ay tahay in gacanta lagu dhigo xubnihii ugu badnaa cciyo hiil harti oo garaadada ay ku jiraan qaranka somalilan oo tiradhoor jeer ka meermeeraya dagaalada gobolka sool ayaa markaani dejiyay saraajiyadi guud ee gacanta lagu qaban lahaa deegaanada huwanta ay gobolkaasi ka joogaan kadib awoodai ciidano ee ugu badneed ee militari oo gudaha ugalay gobolka sool saraakiisha ciidamada qaranka somalilan ayaa waxay warbaahinta la wadaageen in howlgalku yahay mid guud ahaanba lagu sifeynayo huwanta saacadaha soo aadanna isbedel muuqdo oo dagaal lagu soo gabangabeeya dhinacyadaasi la maqli doono madaxweynaha somalilan muuse biixi cabdi ah ayaa waxauu soo saara amaamiiro xoogan oo furay dhammaanba saraakiisha ciidamada furmada kusugan isagoo duldhiga amar guud oo ah in deegaanka muddo kooban lagu xoreeyo huwantana gacantooda laga saaro ciidamada qaranka somalilan ayaa amarka madaxweynaha iyo saraakiishooda kadib bilaabay howlgalkan dhowrka jiha ah oo lagu ekeeyey fariisimo kooban oo huwanta ay kulahayeen deegaanadaas waxaana barbar socda duqeymada iyo hubka culus oo lagu garaacaya dhinacyadaas oysan ahayn mid ay u barbardhigi karaan wararku waxay intaasi ku daraya in saraakiisha ciidamada qaranka somalilan ay dajiyeen qorshihii gacanta loogu dhigi lahaa garaadada sc ee colaada gobolka sool saameynta iyo tilaabooyinka togon kule garaad jaamac garaad cali garaadka ayaa ugu weyn kuwa nabada gobolka sool kasoo horjeestay waxayna ciidamada qaranka somalilan ay wadaan tabtadii lagu qaban lahaa isaga iyo sargaalka horgalka lagu magacaaba cabdimadoobe la xaqiijiya maanta saraakiishii ka barbar dagaalamaysa in qarax kadhacay goori o udiyaarinayeen qaranka somalilan ay ku ledeen xoguhu waxay intaasi ku tilmaamayaan ka imaanaya laas canood in gobolka sool uu galay howlgal xoogan dagaallo aada u culus iyo howanta oo wajahaysa xilliyadoodii ugu xumay sida muuqata awooda ciidan ee dheeraadka iyo howlgalka military ee somalilan ku fasaxda gobolkaas waxa isi soo taraya marba marka ka dambeysa awoodaha ciidan ee dheeraadka ah ee gudaha u galayo laascanood iyo deegaanada ku xeeran xogihii ugu dambeeyey ee dhuuxa kasoo gaaraya ayaa tilmaamayo in caawa la maqlayo dhawaaqo hobka noocyadiisa kala duwan iyo sidoo kale awoodda ciidan ee dheeraadka ah ee qaranka somalilan ku fasaxay deegaanadaasi wararku waxay intaasi ku darayaan in xaalada halisa ay wajahayaan hogaamiyaashii s c c garaadada iyo ce ciidamada isugu jiray maadaaba lagu hareereeyey goobihi ay ku sugnaayeen go-aanadan xasaasiga ee kasoo baxay madaxda qaranka somalilan iyo saraakiisha ciidamada ay ku wajahaan dagaalka da gobolkaasi iyo sidii guud ahaanba dhaqdhaqaaqa huwanta looga sifeyn lahaa gobolka sool ayaa ah mid ka duwan kuwii hore isla markaana dhinacyadaas ay wajahayaan xaaladaa halisa sida ay dad badani qabaan tilaabooyinkiisaxiga iyo howlgallada militari awoodda dheeraadka ee mar kale qaranka uu ku fasaxay gobolka sool ayaa ah mid ka duwan kuwii hore saacado kooban ayaana loo qabtay saraakiisha ciidamada qa qaranka ee howlgalkaasi hogaaminayso taasu ah in howanta gacantooda laga sifeeyo deegaanada ay joogaan maadaaba awooddarri iyo ciidan yari markaani ay isugu biirsantay wararkeenna iyo tabinnada dambe ee dhuuxa ayaa idinkugu soo gudbi doonaa wixii kusoo korra qaybihii dhexe ee wararkana waa daawanaysien markaana dowlada federaalk ee soomaaliya ayaa bayaano xoogan ka soo saarta howlgallada lixaaddale ee kooxda shabaab lagula dagaalamaya ee wejiga labaa dagaalka ka dhanka ee kooxdaasi dowlada soomaaliya ayaa sheegtay in al-shabaab khasaare laxaadli la gaarsiiyey saacadihii ugu dambeeya dagaalo dhaca yo weeror fashilmo ay kooxdaasi doonaysa inay ku bartilmaameysato goobaha fariisimada furinta u ah ciidamada qaranka iyo kuwa dadka deegaanka magaalooyin ay qayb ka tahay ceelbuur oo gobolka galguduud ah iyee ciidanka dowladda kaabiga ku hayan taas oo sheegta dowlada soomaaliya inay tahay guul weyn oo usoo hoyata dadka soomaaliyeed maadaama muddo dheer kooxdaasi ahayd magaaladaasi mid ay xukumayeen isdiraajiyadna u ahayd waxaana la xusay in kooxda hogaamiyaashii ugu sarreeya ee ceelbuur ku sugnaa aysaga baxeen kadib khatare amni iyo awooda ciidan ee dheeraadka ay soo dulfuulay werarka ka imaanaya guud ahaan gobolka galguduud mudug ee galmudug ayaa tilmaamaya in dhaqdhaqaaq xoogan iyo abaabulka ciidamada dowladda ay wadaan ee dagaalka ka dhanka ee wejiga labaad ee kooxdaasi e aada uga socdo dowlada soomaaliya ayaa sheegtay in dhowaan la bilaabi doono xoreynta guud ahaan dalka iyo wejiga labaad ee howlgallada ka dhanka ee kooxda shabaab ku wajahan iyaka oo ku tilmaamay in tilaabadan ay qeyb ka qaadan doonaan wadamada dariska la-a soomaaliya oo ciidamo dheeraada gudaha dalka soo gelin doono ciidamada dowlada soomaaliya ayaa sidoo kale deegaano ka tirsan shabeelada dhexe gobolka hiraan iyo bariga galguduud ka wado howlgaladan lixaadal iyo baagsiga kooxdaasi oo deegaano aada u balaaran laga saaray marba marka ka dambeysa waxaa isi soo taraya deegaanada iyo goobaha muhiimka ay shabaab mudada dheer xukumayeen lagala wareegay taas oo umuuqata in ciidamada dawlada ay guulweyn u horseeday markana hogaamiyaha maamulka puntland saciid cabdulaahi deni ayaa dejiyo qorsho guud ahaanba deegaanadaasi loogu mamnuucayo dhinacyada sida weyn kaga soo horjeesta doorashadai qof iyo codkeed ee gobolka nugaal ka dhici rabtay udhasha beesha ciise maxamuud xogaha ayna helen ayaa tilmaamayo in magaalada garowe ee maantay ciidanka ammaanka dowlad goboleedka puntland ay ka celiyeen qatar cabdiraxmaan farool oo ah ergega madaxweyne xasan sheekh maxamuud u qaabilsan ganacsigii maalgashiga caalamiga ah qadar cabdiraxmaan faroole waxaa dhalay madaxweynihii horeee puntland faroole oo qeybkaa siyaasiyiinta sida weyn ay isugu baadhaafsanyiin siciidani doorashada qof iyo codka una dhashay beesha ciise maxamuud isla markaana kayladhaanta uu ka muujinaya deni ilaay haatanna shaqhsiyaadka laf dhuungasha ku noqday kamida qadar oo ah wiil dhallinyaraha isla markaana madaxweynihii horeee puntland uu dhalay ayaa dhowaan si weyn waxa ay puntland ugu jartay waaran qabashaa kadib markii uu ku beeray dhinacyada sida aadka u diidan doorashada maldahan ee muddo kororsiga ah ee gobolka nugaal doonaya siciidani inuu ku qabto balse beeshaasi ay iska diiday ciidamada ammaankaee guroonka diyaaradaha jenaraal maxamed abshir ee garowe ayaana diiday in gudaha u galo garowe isagoo dib ugu soo noqday magaalada muqdisho siyaasigan iyo xubno kale oo sarsaro oo siciidani si weyn isku hayaan ayuu doonayaa xilligan inuu geliyo go-doon xooggan oo garowe gudahooda ah iyo kuwa muqdisho ka imaanaya intaba tillaabooyinkan ayaa ibaanaya iyadoo ciidamadii ugu badnaa ee maamulka puntland ay ku goodoonsan yihiin gudaha magaaladaasi islamarkaana ay hareereeyeen xaruumihii wasaaradaha kala duwan ee maamulkaasi kadib mushaarla-aantii ugu badneyd oo ay ka cabanayaan xiisad aada u xoogan ayaa caawi laga soo warinayaa inay ka taagantaha dhankeeda magaalada garowe oo suurtagal ah inay ciidamada a weerar adag ku qaadaan fariisimaha iyo goobaha madaxda puntland lagu ilaalsho abaabul xoogan oo beesha ciise maxamuud e kawada garowe ayaa waxaa kusoo biray ciidamadii ugu badnaa oo mushaarlaaan kagasoo baxay degaanadii ay joogeen gudaanausoogala garoe taas fashil aad u balaaran hogaamiyaha buntladsiida u wajahayo tabinta wararaxigadumarkaleintayaan kusoo gabagaban xaadkumahadsantaay daawasada la socosada wararkeenamuqaaaheeaawaagabaaogena dhua wararabo